haweenka taageerayaasha xisbiga talada haya ee kulmiye ee magaalada Shiikh ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhawaan la doortay. Haweenkan oo isugu yimi goobta loo dalxiis tago ee magaalada Shiikh ayaa soo dhaweeyay guusha xisbigoodu ka soo hooyay doorashadii dhawaan ka dhacday dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Iyaga oo ka hadlaya kulankoodan hambalyada ah, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: insha Allah biid milay karim, waxaan leenahay hambalyo hambalyo hambalyo, iyadoo la iga dambayn doono hadalka. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu ka rabnaa midnimo, waxaanu ka rabnaa sinaan, waxaanu ka rabnaa cadaalad, waxaanu ka rabnaa go'aanka adag aanu kugu dooranayod hayso oo aanad u tilaycin dadka hareeraha ka xiga. Annagu xil dooni mayno, laakiin waxaanna deeqda cadaaladda. Xisbiyada kale laga guulaystayna waxaanu leenahay sida sharafta la yeelay ee samray ee sugaya jaaniskooda, iyagana waxaanu leenahay hambalyo. idinka laftiinu waa guulaysateen, waxaa guulaystay qaranka Soomaaliland oo dhan. Waxaan ka salaamayaa xisbiga kulmiye ee maxaan ku dhahay sida guusha leh u guulaystay. Waxa weeye Muuse Bixiyo, halkan waxaan ku leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo, kun jeer hambalyo, waan ku mahadnaqaynaa. Haddaba waxa weeye raggu hadduu baratamo, nin uunbaa koob ka qaada. Maanta maxaan ku dhahay xisbiyadii kale adaa koobka ka qaaday. waxaan ku sheegaynaa Muuse Bixiyo, mudane Muuse Bixiyo, in dadka Soomaaliland, dadkii aad ka guulaysatay xisbiyadii kulmiye ee taageerayaashaadu, adigii martiqaad xoog farabadan u fidiyey kuwa maxaan ku dhahay xisbiyada mucaaridkaana, waxaan tuna sidaas leegi inaad u fidiso martiqaadkii oo kale ah. Soomaaliland insha Allah bidmillaahi karin mid mucaarida iyo mid kaleba adaa madaxweyne u noqday. marka insha Allah bidmillaahi karin waxaanu kaa doonaynaa Muuse Bixiyo inaad haruub wax ku wada siiso ka mucaaridka iyo ka maxaafidka, mid walba ood soo dhaweyso. raxmaan raxiim, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bixiyo Cabdi oo ahaa musharxi xisbiga kulmiye. waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan salaamayaa adiga murugada sare Cabdullaahi Cabsiiye madaxweyne, waxaan leenahay hambalyo, ilaahay kula qarab galo kursiga aad fadhido, ilaahay kaga barina in ilaahay kuu fududeeyo, shicibkaagana kuu fududeeyo. laakiin madaxweyne, waxaan mid quliya dardaarana inaad siinto dadweynaha oo dadka jilicsan waliba xoogaad u eegto ayaanu jecelin madaxweyne. haddaanu nahay garabka haweenka ee xisbiga kulmiye ee degmada Sheekh, waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha cusub ee ku guuleystay talada dalka, Muuse Bixi Cabdi iyo kulligeenkiisa Cabdiraxmaan Sayilici. waxaanu madaxweyne ku leenahay hambalyo hambalyo. madaxweynaha waxaan leeyahay, waxa ku doortay Soomaaliland ba ku dooratay muxaafid iyo mucaarado, maanta isagaa madaxweyne u ah. waxaanan baaq dheer u dirayaa dadweynaha Soomaaliland ee dacallada adduunka ku nool inay la shaqeeyaan oo si fiican farkeliyi fool ma dhaqdeen ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub oo laga ilaaliyo hadallada xanafta leh. waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Muuse Bixi Cabdi, marwadiisa Cabdiraxmaan, marwadiisa haddaanu nahay annagoo ah garabkii haweenka ee degmada Sheekh ayaan hambalyeynayaa. waan kuu ducaynayaa habeen iyo maalin, waan kuu ducaynaynaa habeen iyo maalin, waan kuu ducaynaynaa haddaanu nahay degmada Sheekh, ururadii degmada Sheekh ay ka koobnayd ee xisbiga kulmiye, waanu kuu ducaynaynaa inta ay ka tiri leegihiin. wasiirka 12 cisho la sugayo xafiiskii la hortaagan yahay gurigiisiina istaafilaalinaya inaad wax ka qabato, oo wasiirku 6 subaxnimo sida shaqaalaha uu soo shaqo tago, taa inaad wax ka qabataa baan kuu doortay. kulankan haweenka ayaa qayb ka ahaa kulamo dhowr ah oo taageerayaashu hambalyo ugu dirayeen madaxweyne Muuse Bixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayilici. Suciid Axmed Timreyse, Telefishinka Caalamiga Star, Shiikh.